بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحب وترضاه، وبعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. ولالذو موضوع كنت لقى لنا كورما، والهجرة إلى الغرب ما لها وما عليها. geediga loo guuray galbeedka muxuu wanaag dhalay muxuuse xumo dhalay geedigaasi galbeedka la degee loo guuray runtii malaa dee warbixin buu uga dhow yahay muxaadaranimo laakiin waxaan isku dayayaan waxyaabo kookooban inaan ka tilmaamo oo qofka caqli geliya wax ku garan karo. Waa dad muslima oo Soomaaliya qeyrkeedba ah oo ka tegay dhulkii ay deganaayeen Islaamku uu ku badnaa ama muslimiintu ku badnayd oo degay deegaan ama guri deegaan kale. deegaankay degeen maaha deegaankii reer miyi oo kale. Reer miyigu intuu guri ka guuraabo meel cidla oodan jiray, meel aad oodanaysa maaha. Waa deegaan dadagan yahay oo nidaam leh, bulsho dhisan leh, qaab waxbarasho leh, qaanuun leh, system iclaama leh. Dad habaysan baa loo tegay. Qofka Soomaaliyeed ee meeshaa tegay wuxuu wataa in badan oo ka mid ah afarta shay ee wadanada loogu necab yahay. Waa muslim, deegaanadaasi muslimka lagama jecla, bal haddaad tareenka ama baska fuusho tiraahdo la garta inaad muslim tahay, waxay u badan tahay dadka waayeel iyo kuwaas inay kaa kacaan. muslim lama jecla, waalaba waa nin madow, madowgana lagama jecla. Waa saddexe waa laaji waa qoxoonti waa invandareere, laajigana lama jecla. Waa afare waa wax mahayste waa faqiir. Bulshadaasi kategoriga ay u dhisantay waxa weeyaan siday u kala hanti badantay u kala koraysaa. idan waxa laaliya wax aan la soo dhaweynaynin oo dhan astaanteed baad wadataa. Waxaad noqonaysaa, dib baan ka sharxi doonaaye, qofka la yidhaahdo waa muqtarib alquraba. Waxaan aad ula yaabaa weedhu ku tilmaamay nabwoonka Soomaaliyeed ee Hatrawe la yidhaahdo. Hatrawe tegay meeshaasi muduu yaro joogjoogay, dabeetana wuu soo noqday. Ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi intii aan meesha joogay waan iswaayey buu yidhi. Isagaa iswaayey. Wuxuu ku fasirayaa intuu meesha joogay inuu iswaayey. Yacni waa qurba rasmiya. Culamaa tib ayaa waxay yidhahdaan iqtiraabka, waxaa la yidhahdaa fi lmucjami tibi iqtiraabka, waxay yidhahdaan waa idiraab, waa isbaranbarin caqliga ku dhacda oo ka dhigta qofku inuu qariib ku noqdo daatadiisa iyo mujtamaciisaba, naftiisa iyo mujtamaciisaba inuu qariib ku noqdo. Culamaa falsafana waxay dhaahdaan waa qofkoo jawharkiisa waaya, soo duduub. Waad iswaayeysaa markaad halkaa tagto. Waxaad ammaan wadatay oo dhan waxba kama wadatid. Halkan berigaad joogtay inaan Soomaaliyeed oo reer Hebel aan cidiba ka sarraynin oo bulshada inuu isagu ugu sarreeya isu haysta oo caynkaa saadahay. Qoladiina xaggan u soo guurtay meelaha kan timi waxaa rumaysantihiin bulshada tan nawcun maa siba u xaqirtaan. Nin madow oo timo adag loo waxba haysan oo kaa hooseeyo Soomaaliga dee dadkana waxabay moodaan u lacagta sido. Marka halkan waxaa laydinka haystaa dad wax haysta inaad tihiin bulshooyinkana la joogtaan. Laakiin xaggoo waxaad ka tahay muslim madow, wuxunti
وهم هايسته انت اصدقوا استيسان تهي تاسي وحي كينيسا وحيابتي رب ضن له بلان مركو هره تاريخ كوبان تلمامو اقليات كمسلم كاي قرمي قلبيت كدقين وحي بلابان تي هجرة مسلمين تي ميشا سيو هجرو دان انتي اي يوروب دقال لدق شكدب انت بضن هجرة وبضن وقت قاسي تكتب دقال كي كواد دادك بردبا تغي سي أفواج تاوغو ترادة بدن لكو حاوغو ترادة بدن لواوحي دقال كي لبات كدن بي دقال كي لبات يربوي دومتي ويدا استوميسي ودن ندي وي بابين كدن مركي نبات دادو نعدي وحي وباه دانين ودن مدو دي دبو دسال دبتنا وحا الله باه دايا اليد العاملة دادكي شغالا هاي ودن ندو وحكا دسي لها مركزا وحي قاتين دد شقالو اترى بدن له دد كاهوري وحي وبدنايين نورث افريكا مسلمين تدكته وقويق افريكا مروكا يا الجيريا يا تونيسيا يا بعض مساركا مدادو وقويق افريكا مسلم كدقه يبقى وبدنايين تركي الدولة العثمانية مركا يشبتوي حي كدن بيهي تركي داد كاهوري تغي ميشا وحي وبدنايين داد ان اقون بدن لحين مد ديني دي مد ما دي تونا مرغمال داد شغالا وقريها ايا دارها ايا ترينة دا ايا قوارد دا ايا وحالا دي سيو كشاقي ايا وحي وبدنايين هجرة اللبات ايا مسلمين تو اي ميشا قبضاتي واتن دنبه وضن ندي مسلمين تانا قلان قلق بضاني كدعي مر لباد با يوروبو حكو دعضي إنا يراتوه اليد العاملة قعنت شغينيسي مر كان دقال ملينين او سيدي دقال لدي كنتن مليان باكاه ركو مردية دقال لماي لينين إيجا قوان سدي إنا استيلان إيجا قوان سدي إنا نيدالين يروب تردادو وحلقا يابين اي كوهو سيسو دقال كي لباد دوني دين تيكاقا بحضي يروب تردادو واي سي يرانسا ما سي باداتو هلقا دوني دكالي اي بطان يقو ننك عادو يرادا وايو ان لباد قفا يسقبا لبا مدالان مركا جنرال افريتش والا ايقو ودنك ودن والو يروب ابا البانيا يوم مسلمة مركز لغرب ودن نظا يوروبا ودن اسخدر مال لبدا قفة اسقبا مركز ودن كانت رقية دمر شوغل اسخدر اي لبدا لان مجرتو سادر اداد تراد ويسي يرانسا قوات الان اي قوات دمان اي كبادن اما قوات بنشك قلي اذن حوقي من باورك شقين اي وصو يرانيا تاسي وحي سبب تينا مر لبات اني قاتان داد وشقية مر لباد داد وشقية إرقاطان لباد آه وقتي وين أوران كرنو هجرة دا وقبضين وحي قشي قرنقي لباتاناد نسكي سي دنب إيا كان بلويسي وانا وقتي يدومين عالم الإسلامي الدولة دا يداد بضان وكاتر سنة جنرالي داد كاسم حيلا كلمان وحيلا كلمان عديد الدينات وشعائرته دا صون يا صلادي وحيلا مدى عديد اي كقشو تمييز في العمل شقادة او لهيب صوعه او لدركيه ايه مشكلة التربية والتعليم سكولينج سيستم كي او سيستم قال لما اولدسان او الماكا صوبحا انو نقونا ننقف مسلمة اندماج كل عي يوستلاب الهوية assimilation يقوم ملمي ودغمدو دي الدين تو دي أفكو دي وايي معاناة نفسية دتك أو نفسيا موضى بكا ودرين وكتشراء ميلو غريب كوية هو لقو حق بدن يهي والله يصي يلا عدادين يلا عريدين يو أما السيستم كقود هنغضو
ama bulshada ula dhaqan yahay qaabka ula dhaqmayaan ha noqdee uu dareemayo buu ku nool yahay. Intan dambana waxaa sii kordhay wixii 12-kii Sebtembar ka dambeeyey 1199 wixii ka dambeeyeyna waxaa kordhay iclaamka reer galbeed wuxuu abuuray oo la yidhaahdo Islamophobia. Phobos afturkiga waxaa la yidhaahdaa waa khawf laa shucuuri gayr mubarar, waa qofku iska cabsanayo aan garanayn sababtu u cabsanayana. Marka islaam marka la maqlo waa laga cabsanayaa, de qof laga cabsanaya inay cid soo dhaweysanaysa maa jira, mambuud baatay. Dadka waaweyne waxay isweydiinayaan talo goor muu qarxayaa, intaad baska ka degi doonto ma nabad ma kaga degi doontaa? Idan qof bulshadu soo dhaweynaysa ma tihid, waxaana lagu shaabadeeyay wax allaaliya wixii xumo ah. Sawgeed waxaan leenahay bulshada muslimka ka muslim ahaan ama aqaliyaadka yurub aqaliya ku ah ama aqaliya diiniya ha noqoto ama aqaliya cirqiya ha noqoto, fil ghaalib inta ugu badan leh waxay dareemayaan cidhiidhi siyaasadeed iyo mid thaqaafadeed, kaljar iyo mid dhaqaalaba, waxaana cidhiidhigaasi ku haya tirsaana iclaamiya kabiira oo dakhma iclaam ama miidiya aada u xoog badan oo dadka towjiihiya iyo nidaam tacliimiya oo qasaba oo la dhigto oo mustamiro, qofku min xadaana ama kindergarten laga bilaabo ilaa iyo kor uu soconayo ama ilaa 10 sano ama 9 sano ugu horeeya qasaba qaanuun nidaamkoo dhan xadida oo wax kasto aad kor u qaado qaanuun baa ka yaala. Wadanaan qaanuunkoodu weli bislayn baa joogtaan, laakiin meesha xataa magaca qaanuun ka yaala. Markaasaa la warhanaya magacyada lama bixi kartid, oo waa family name isku, waa haddaad magaca bedelayso dadka magacaaloo dhan baad ka codsanaysaa inaad wadanada qaarkood tasilaa magacaaga bedel. Sharcigu wuu ogolyahay inaad bedesho, laakiin family namekaad u guuriso cidda la hoodhan, matalan aniga Mustafa Axad Ismaaiil Haaruun baa la yidhaaha. Haddaan isidhaahda Haaruun bedel, waxaa la odhanaya waa in la iclaamiyaa Haaruun dadka watoo dham inay ogolyihin inaad kusoo biirto. Marka labaadna lacag baad u celinaysaa qobolo walba, waa inaan 250 karoona siiyaa oo magacaasi le, yacni wax kasta system, wax kasta qaanuun baa ka yaala. Marka jawaanib alxayaat oo dhammi sibay u qaabaysanta u taalla bulshada. Markaa muslimka ee mujtamacaadkan la nooli, cadaadisyada iyo cidhiidhiyada ugu badan bay la kulmaan, oo runtii jiritaankooda iyo huwiyadooda identity baadisoocooda ama aqoonsigooda nololeed tirtiraya. Xaggu ka imanaya waxa kan, qorayada qaarkood ay rag qoreen bay waxay yidhaahdaan afar erey baa kulmin kara: al-idihaad wal-tamyiiz wal-tadyiiq wal-istifzaas bay yidhaahdaan. Afartaa erey ayaa ragga qaar wax qoraaleeyin waa lagu kulmin karaa. Waa cadaadis iyo midabsooc iyo cidhiirin iyo istifzaas, qofkoo la kiciyo laga cadhaysiiyo, waxaan wuxuu ka cadhoodo tiro badan lagu sameeyo. Masalan tusaalayaa la idin siiyo, waa ogtiino shacaarta islaamiga qaybo ka mid waa mamnuuc. Masalan wadanno badan oo yurub ka mid waxay mamnuuceen niqaab, gabadhu inay isniqaabta wadanno badan baa qaanuunkooda ku daray inuu mamnuuc yahay. Yurub in general xijaabka waxay u haystaan inuu yahay isticbaad lilmara, gabadhan inaad gumaysato hadday xijaabantay, dadka la gumaystay inay ka mid tahay bay qaadanayaan. Madaxweyneyaashoodi ra-iisul wasaareyaashooda ka mid a ku khudbadaynayay marnaba duwalka horu maray inuu xijaab aqbala wax macquula maaha. Sarkozy khudbadiisi bay ku jirtay sida muslimka looga cabsi qaba ee laysaga fogeynayo. Masalan qolyahan gaalubada qaada statisticska qaada ayaa Switzerland, waa wadanada ugu nabadgelya badan dunida lagu tilmaama, Switzerland bay ka qaadeen statistics
شيغية إن ما لا ممنوعة مسلمين تو مساجد إني منارات كتاغان بقول كيف تضبي كنت بايدها منارات دمبة وين أنا ودك اللي كتاغين هذا وضعنا ده ديمقراطية منارات دمبة وين أنا ودك اللي كتاغين قانونيا أنا ولا ممنوعة يدو سويسرلاند يدقين أفر بقول أكون أقفى مسلمي أفر بقول أكون أو مسلمات دقن أو إنتو ضبطن أما يوروبيانا يوغسلافيا دي هوري بربورتاي بوسنيا يو نولكاسي نولكي بربورا يوغسلافيا لسكو رنجري أما تركيكا كي يبي بعد دقن وحيابا استفزاز كالسبيني وحكم دا رقم كسيدو يا لمثال انك مسلم كمركو إلا قبرنا ما السلامة أما قبرنا مسلمة دي مركي ترى نين ما السلامة و critical ba wadanada qaar kood laga dhigaya eelaamkan lagu qoraabay u dhawdahay shaqada in laga eriyaabay u dhawdahay dhaqtarka aad u timi ama dhaqtarada aad u timi tiri ku gacan qaadi maayo in aanay kuma dawo yani wa wax fudud qof bini aadam ayna dalka iska salaantaan laakiin ku gacan qaadi maayo hada tirada gabadha ma gabadha in ku tirada ku gacan qaadi maayo waa mushkilad cididi inta 11 September dhacday in masaajidda iyo maraakiista islaamiga la muraaqabeeyo inay Yurub xoogaysato dadka qaxoontiga ama midabka muslimka ama diimaha ka soo horjeeda waa xisaabta yiraahdaan midigta fog almost Yurub hadda waxa ugu badan ee xukuma waa xisaabta fog xisaab hadda bilaabantay oo haddana baarlamaanka ku xooga ama wadanada qaarkood ra'iisul wasaaraha bale xisbiga ugu xoogan bale oo wixii islaam u nusba sheegto oo dhanka soo jeeda waa tamyiis la isku sameynaya xagga shaqada oo maalan ururka dowladda Mareykan leedahay waa lajna ka mid ah lajanta dowladdu leedahay lajna takaafo fursil camal baa laydhaa waxay ilaalisaa fursul camal in dadku u siman yahay fursada shaqo si siman in dadka loogu bandhigo aan la kala soocin waa lajna xukuumiya ayaa waxay soo saartay taqriir odhanaya muslimka iyo wixii carab sheegta xataa gayru muslimna ha noqdee muslim iyo carab ziyaado xoogo oo ah in la cunsuriyeynaya ay dareemayaan meelaha shaqada sanawaadkii dambe bay ku leeyihiin waa lajnadii dowladda tilmaamaysa September wixii ka dambeeyey mudayaqaadku masaajidda oo dawa aragtay masaajidda qaarkood in hub lala galo la laayay dadkii ku jiray amase derbiyadooda lagu faygaro ereya nacayb oo karaahiya tilmaamaya lagu dhigo amase dhalooyin iyo wax lagu tuuro oo la jajabiyo ama waraaqo loo soo diro la leeyahay waa laga takhallusayaa ilaa iyo maqlisa waraaqo in loo diray xataa kongreska tii gashay wadi soomaaliyeed ee ilhaana kongreska gashay xataa hanjabaadda iyada loo diray de qofka kongreska ku jira haddii loo hanjabay inta ka hooseysa maxaad u malaynaysa inta meelaha hoose degan iyagu maxay dareemi karaan iyo qaanuunka irhaabiga sidii la doono loogu xukumi karo siiba jawaanibta maaliga ah oo matalan hay-adkii islaamiga ee ama taakulaynta ama sabafalka ama caawimada ama waxaa samayn jiray nidaamkaasi wuu xidhxidhay oo waxaa la yidhi irhaab baa lacag siinaysaa bale wuxuu akhiiran saameeyey xawaaladii soomaaliyeed oola qofkii hooyadii $200 u diray meeshu marin lahaa xawaaladu lacagtaa kaa qabata xagee marinaysaa bangiyadii diide transfer ma jiro meel la mariya lala'ayay waa mushkilad taagan waxaa ka muuqata ra'yiga galbeed siday TV-ga iyo raadiyowga iyo miidiyaha iyo ay dacaayadka u wadaan صناع الرأي رأي ابن آدم كسال لو بدليه مثلا ألمانيا جيرماني أي ستاتيستيكس وحكا قادان لما كون يافر بقول وقف بال ويدي أن مسلمين تدور العبادة هذا ما لغو عديريا حرية العبادة مسلمين تما مزيد من القيود ما الله صار هذا حرر بضنو عدادين ايه boqolkiiba 88 baa jarmalka galbeed yidhi ha jarmalka barina isagu kasii cunsuriyeeyba boqolkiiba 75.7 waliba ayaa yidhi hal cadaadiyo
وحاسي وحا تلماميا ورورا صواب حيله ان كتاب قرآن هل لقوبة وانت مال عدلا اسلت تاغان كان اشورت داما كتاب قرآن هل لقوبة مريكن با لقوبة يوروبا لقوبة وحاجرا حملات كاسي مساجد دقار قدت كالغونا وعيما وحلقوا لي ليي إعلام كان يسقوا حبوب بدن واجب بريبة المسلم اللي دعايدين يا كو غرنتي أما النبي محمد هو حلق الشيخي أما الدين تو حلق الشيخي أما هو حلق ميضة أما سيستم كراهية أولادي أي كتشر تو أدو كتشرة أما إزدراء أي حقيرة أي كو بدن طاي تام عن إهدو ما هر القلبات كو دمين أي والين القوة السياسية وحلق يا بنتو دبدن إني قوة عاقليين dad wax garada inay yiin dad u arkaya quxuntiga inay dantooda u qaateen oo wadanka uga shaqeeyeen ay yihiin laakiin siyaasiyiinta dee ra'yi caamka haddana kama hor iman karo oo mushaakilka taagan baa wuxuu yahay qofka suuqa jooga footeynaya oo xisbiga ugu ridaya nimanka siyaasiyiintii waxay arkayaan dhaqaalaha wadanku iyo dowladnimada wadanku inay u baahan tahay dadkan inay qaataan لكن أحزابتي عنصريين تايقون أنك كلا وحي آخرين أيان ويرر بالغو يدين تيني كل جركيني أفكيني دقن كيني وحال الربا ماشا تانين بل يرو مسلم لغا أساسه ساد رادد شعب كي ولا بغقلي سبب تاو قيد بي أحزابت يمين كهي وصابح أيان وددت كي بي وحا كنكو آخرين أيان مركا قوة عاقلة ويشرته لكن هدنا كمهور تغي كرتو wax badan oo shacabka lagu buufiyaa mase loo akhriyay wadanada reer galbeedkuna ma wada sinna waa kala wada gedisan yihiin inta waxa raacda intaas waa duquud khaarijiya inta waxa raacda mu'tamar darida muslimiinta oo kow dadka muslimkee meesha tagay tacadud almadaahib walintimaaat alcirqiya waljugraafiya waallugawiya muslimka meesha tagay وكلا عرقيال وصوشو دوسكو مد ماها اسكو افكو ما هدلان اسم فهمان مذاهب فقه يوكلا قدسن بيشيتان اما مذاهب عقد يوكلا قدسن ان هل تسالان كسين ايا دوني دا مسلم كيكا لكا كالي سوماليا وي بربرتي لكن ربشدوه وحي يرادين markii reer waliba meeshii uu dhashay qabtay meeshii aad u dhalatay markaad joogto detolkaaba joogo inta badan waa iswaafaqaysaan soomaaliya nabadeedu inta badan imika saasay ku salaysan tahay maadaama saddexgalkii uu yaraaday cid waliba meeshii ay u dhalatay joogto nin waliba halkiisu boqor iskagaya uu iska joogaa soomaalida yurub joogta soomaalida kala la daadatay ka waran haddii inta la kaxeeya hal masaajid laysugu geeyo la yidhaha halkan baa wada leedeen ama hal jaaliyad baa wada leedeen oo midi soomaali weyn raadinayo oo midi somalilan raadinayo oo midi etoobiya ka yimo meel kale u wado oo midi koonf shanta soomaaliyeed ee la sheegi jiray shantuba ay meel qura wada joogaan oo laga yaabo maalinba meelbaa dagaal ka dhacaya safalowalka ragga ku jirunbaaba ishayaa oo lacagta dira waa odayadan safalowalka ku tukanaya dagaal kastoo soomaaliya ka dhaca kuwanbaa lacagta dira waa mushkilad kale maxaad u malaynaysaa markaa acraaqdii muslimiinta oo dhan kuwii ciraaq isku soo dilaa jooga kuwii suuriya isku soo dilaa jooga kuwii masar isku soo dilaa meel kasta intii isku soo dishay baa soo yaacdo meesha isugu timi isku af ma wataan firaq iyo caqaa'ida soomaalidu dee ma aqoonin oo shaaficiya oo iska caynkaasunba iska ahaayeen marka xaggeer laysugu tago wax walba waaba laysku hayaaba wax walba oo dadku marar badan baad soonaysa war miyaan dadka wax ka dhaxaynin taasi waxay keentay dacfi badan oo iyaguna maaha dad isku xidhan oo iscaabihi kara ama wax iska caabihi kara maalinta ilmo soomaaliyeed la qaatay ilmo soomaaliyeed baa la qaataa la leeyahy laakiin kuwa kale dee ilmo soomaaliyeed oo la qaatay wax dani kagama jirto maalinta ilmo bakistaaniya la qaatay waa ilmo bakistaaniya la qaatay kuwa kale wax dani kagama jirto intaa waxaa kasii daran dowladaha muslimkuna iyagaaba aqliyaadka kasii liito uma hadli karaan dema dowlad muslima odhan kartaa dadka muslimiinta yurub jooga waxaan ka codsanaynaa xuquuqdooda inaa lisaan kuwa maamulayan bay xaqooda ilaalin waayeen ama kuwa maqan bay xaqooda la ilaalinaya waa waxaan jirinayana
markaa qoranaysa miyaan sacuudiga uu hadlin ama ka dowlad waliba intii joogtay tumaysaaye ma inta ka fardhatay bay u doodaysaa. xaggana ma jiro duwal islaamiyo lagaga haybaysanayo ama u hadlaya ama wax ka odhanaya ma jiro. intaasi waa inta guud ee muslimka oo dhammi wada wadaago. qadaayaad muslimku kala wadaagaa jira oo dhibaatooyin ka mid ah, soomaalidana laga yaabo inay gaar ku sii noqoto, waa mushkilada huwiyada iyo mushkilatu lugha, ama aan idhahda mushkilatu lhuwiya, oo afarta qaybood ay u qaybiyeen innaga laba xoog inoo sii khuseeya: alcaqiida waallugha. huwiyadu waa ID-gii bini-aadamku lahaa, identity-goodii, waa aqoonsigoodii. adigu waxaa tahay qof muslima oo soomaaliyeed, caqiide islaamiya rumaysan. muctaqadku ama caqiidadu qofku nolosha wuxuu ka arkayo dhan waa waxa maamula kownka oo dhan. waxaad ka rumaysantay, adigu waxaad rumaysantay ilaah inuu jiro, dunida tan samaystay, bini aadamka keenay, cibaadadiisa faray, aakhira abaal marinaya, janniya naari jirto, waxaas adigu rumaysan tahay. qofka halka ka tegay marka hore mukawanaadkiisa caqliga waxaa laga yaabaa inay waxoogaa dhammaystiran yihiin, laakiin waxaad u tegaysaa bulsho aan diin kula wadaagin, dhaqan kula wadaagin, af kula wadaagin, taariikh kula wadaagin. taas waxay keensatay wax walba in shubha lagu furo, wax walba su-aal baa ka taagan. waayo qofku markuu waddankiisa joogay, environment ama deegaan buu ku noolaa usuusha isku waafaqsan, waxaa asalkaa isku waafaqsan. matalan arkaanul iimaanka waynu isku waafaqsanay, ilaahay jiritaankiisa, nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam, kitaabka qur-aana, malaa'igta, aakhiro, alqadaa waalqadar, arkaanul islaamka lixdaama wax soomaaliyeedo ka murmayaad aragta maya. markaad xagga oo tagto intaba muran buu gelaya, waayo waa multical generalism, waa diimihii dunida oo dhan baa meesha taagan. qofkii soomaaliyeed oo hore odayga ahaa ee wax iska soo bartay ama waxoogaa soo akhristay waa laga yaabaa inuu cabaar sii joogo. ninkii awalba intaa maqlay aan wax daliile u hayni markuu togo isaga maxaa ku dhacaya, intaa wuu maqlay, dadkoolena wuu ka maqlay, bulshadaa isba weydiinayna wuu arko isna waa rumeeyey, wax daliila se muu baadhin, wax aqoona uma laha, mid diineed, mid filosofiyeed, mid caqliyeed, wax uu leeyo baabkaasi ku jira ma jiro. waana saa dadku u badan yahay. qof mutakhasis oo waxa kan si gaara u baadhay mooyaane, waa iimaanka mujmalka ee dadku u badan yahay. iimaanka mujmalka haddii muran la geliyo maxaad ku difaacaysaa? wax waliba u muran galo. kii weynaa gartay, ka yar ee inta kindergarten la geliyo, iskuul la geliyo, halkaa ka soo baxay, isaga maxaad ka filaysaa inuu rumaysto markaa? ninka halka ka tegay ee weyni waa laga yaabaa inuu zinaysto, laakiin isagoo u arkaya zinadu inay xumo u ku dhacaytay, inay dembitay, oo hadhowna ilaahay uga cafi. saxankaa maaha, ilaa wuxuu arkayaa waxaanu sameeyey inay tahay maxay dembi. dabeetana ilaahay buu cafis weydiinaya. ka yar meesha ku koree kuleh waay ay dembi u noqotay, cunadaba waa la cunaaya, dadu marka loo tago maxaa dhacaya? u arka bulshada tan, wadannada qaarkood iminka waxay soo rogeen wadannada qaarkood afar jirka in loogu bilaabo qurungadheedka dhigisteeda, afar jirka waxaa lagu bilaabayaa. caruurta meesha timi, kani laba aabuu leeyay, kani laba hooyuu leeyay, kani aabiyo hooyuu leeyay, ma taqaani waxaa ilmo laba aabbale waligaa ma maqashay. waa qoom Luut, ilma raba inay korsadaan, markaa registrationka marka la sameynayo iskuulka waxaa la leeyay dee laba aabuu leeyay, hooyama male isagu, kanina laba hooyuu leeyay, waa laba islaamood oo wada nool yana, kani aabiyo hooyuu leeyay. ilma caruure saa lagu soo tarbiyeeyey, klaska kindergarten 4 year markuu marayo, waxaan filayay ingiriiska iminka 2020-ga la bilaabayaa,
سيستم كاسو كبرنا يا وحلو كبرنا يا محاضو مالاني سامركا دولدي شوعي هادتك اسلام لماذا قصب بيك ساري سيدا جاينا يمكوضه جاينا يمكو تركستان الشرقية وقبل مسلمها تركستان دولا إذا دو مسلمين باتشري بريا قلبيت باي هاي 1930 ميلها كان أي كدو لين راشين كأيو تشاينيسكو مدنا تركستان الشرق غربية بو قبصدة مدنا تركستان الشرقية بو قبصدة كوي شرق غربية هوا كوا صو جو جاي بيه هدك مديهين تي شرقية هاي تشاينا هيستا تشاينا يمكا 2 مليون 3 مليون وقف بو انتو اروريي با كامام لغو قرو وحلالي ولا هيومن اسكريني ولا بنا ادميني وحلقا ما يريا عقيدة ديسا وحلقا ما يريا دين تيسا وحكستو ودد ووين هدنا وحل الربعين لبابي يو وحصورنا لغا ما يريا عالم المسلمين وتاقر سيين ماذا حدا عربت هذا كيسا يدا وحلا سمين يا بي بالله ضبحينيين تاس معنه دو حويان ودنا دا الشوعي غاهي داتك الدين تقصب بيك غي ساري شرين ودنا دا غربي غيسه ضغط المجتمع هي محاصرة الفساد للأسرة المسلمة أي عوامل ضاغطة من أجل التدويب الأقليات المسلمة وامحي عديدي قبل شيد إيو فساد كرير كوردان دول بك قوي غارساني وفاكترس كان صنايا إن يدتكم بالمان صومالي ده هدا حوالي صدام كيس النداد وودن بيه حوج وتجيه ميلانكم حصة باباي مرك ميلانكم حصة باباي إن أي وحدا ويا ضد بدن إنه عقيدة دي سوايو ضد بدني إنه أن الله ده سدي يوقف عن وحبر ربي سنين قال روحي قاعدين إن أنا وحبر رمينين ما لها فيسبوك يدي وحقا قيل قيلين يوكو عركتا قارنا وحي أنه لين سيديو آن وحبر رميسنين كورن ما يو وحبر رميسني لكن قاب أنه ليهي وسيديو آن وحبر رميسنين نظام التعليمي جاي ماشي كتيرا والنظام ومد وليبا بلشدي دا يرتا هي حضارة دا ايلا دا وحا الالية سيستم كوح برشي ودم كولي داي عقائتي داي افكارتهاي داي فاليوستهاي داي موازين يا موراليستهاي اخلاقيات اثكس وحا صورنا داد والبا ايديكيشن سيستم كو داو الالية education system aan intaasoo islaamiyey midnaba ilaalin marka dilma ku darto oo ka soo baxo wuxuu noqonaya waxa jiray nin gabyaay oo filosof oo muslima oo pakistan meelaha u dhashay indiya pakistan iyo dhulka asmarka isku jiray pakistan aha muhammad iqbal balayda waa nin double doctorate double masterate waxa sita cambridge university meelaha macallin waa hore ka 1905 kii macallin ka aha أنا قبيايا كسوح كور رميي عالم الإسلام مركي أي قبصدين رجال قلبيات كتعلين تي أي كفر ضيع ناي عالم الإسلام كرد جان دت كي أي صوص أرتي وحي سميني سي وحدة التعليم هو الحامض الذي يذيب الشخصية الكائن الحي ثم يكونها كما يشاء تعليم تبويل وآي سيد الغنى لالي قفك بنا آدم كان نول هذا هو نلوغو قابة يسيدي لدوني أنا بروفيسور كاسورة المام يديكيش كونو يا إم حي أي سير قفك إنتو دلالي يو حر ربع سنة يوردن كسو سارة قفك له بحاجة لأن قبيا يو كلو هندية أكبر الله إلى أباد اللي راضه وكاو حو الصورة يا الجبل الصخرية يو حو كو الصورة يا إن تعلم كو حو السماية مركزو حو التصال الجبل يسوقو قاضنا يا فرعون كي مصر وحولي قال فرعون كي تجي ما عبر عضي بوتلمامية فرعون كي مصر ما عبر عضي هل كو عرور طيو
فرعون كي يريد الرير بولس لو هي عرور اي دلان هل الله يسمحين وحلي ما عيب راعدي انتو عرورت الليني مو كلية دو فربو يري إيه كلا ودنتم بي أصابح الهايين يعني يوان مصر أهين بي أصابح الهايين كليات باك قف الله بولي إن إن أولايو حلين التعليم كنو عاصي دلن يردي مرتي أو حكو برتي لابا قيبات بي نغدين قيب كقولي ستي أسي سعوتي لا جامعة دقشي قيب تاسي إن بدنو كميدي تدين كي ويكتكت ديني يوحا ميل بيس كردقا وان نوسترن ومدو ووحلا براي قيبه ودي كري واينا دي باي وصور نغدينو كويك ماني باي راديان لعق دق دق ميل لغا هلو إلا قفكي حرفات مالي وحبا مالي كلاس كتبناد ما كوي تبناد ما لا بي تبناد بودرغه كغه بخي ميل كلو سودا ما جيرتو سومالي غنو اسك هان وين يوم شهر كان يرى لقاطا كوما فيلا كويك ماني بو رادينيا لاك دغدغه ماشي لغه هلي لها لاكتي دغدغه هيدنا وحي لا غشاي سوق مخادراتك دبيتنا مخدر يا اجرام كريمنالز ايو حبسيو ayay ku dambeeyeen qaybina masaxaadka aqliga ay ku dambeysay Soomaalidu waxay ka mid yihiin dad iyo ugu badan baan oran kara ee xabsi degan marka loo eego nisbada ay wadanka ka yihiin iyo xabsiyada inta ka yihiin waxay kala ka mid yihiin dad iyo aad ugu badan yahay xanuunada madaxa ku dhacay inuu buufiska u bixinay markii dambe dadkan isla hadalku ku dhacay aad bay rag iyo dumar boo ugu badan walidalik ba Soomaali badan oo iyagu istishaa jirta haddo galbeedka ku nool iyagu ama tareen soo dhigay ama daar iska soo Soomaaliya mad maqashay qof Soomaalida xabad lagu dhuftay meen qof meel iska soo tuuray muslima maqlaysi laakin xaqo waa caadi hadadu maqlaysa idan waxay dadkoodii u qaybsameen dadun identity ka lubay intooda badan daayarti dambe waa jira madan masaajida ku hadhay laakin mostly maaha haddaba yurub deegaankeedii maxaynu ka faa'iidnay maxaa xuma ah maxaa sama ah aan weedho kookooban ka tilmaamo kow dhallinyaradii way lunta dhallinyaradii way lunta kuwii meesha ku dhashay intoodii badnayd way lumeen waxay u lumeen iyagu sistamkaas ee dhalaaliyay waxbarasho ee la geliyay oo aanu jirin sistam islaamiyo waxbaraya waayo system islaamiga ah meel meel baa waxa ka jira islaamic schools laakiin waa qaali dadku ma wada awoodo in yarba caruurtooda ka bixin karta saa daraaddeed dadka inta ugu badani public schools ka caruurtooda dhigata laakiin ma tagaaneen islaamic schools ku meel meesha uu ka jiro deynta ugu badanna kama jiro ka labaad madaristu waa sabti iyo axad xoogaa qur-aana la qaybsiiya qayb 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 markuu qaybana markuu tiinayjar gaarana qur-aankana uu iska daayaa waanu ka lumaa dee qul walla aad qaybtayna waxba ka arabi maayo inta badan waa lumayn ama jaamacaad ha galaan ama sujuunta ha galaan labaduba waa lumayn qaliilan in yarbaa badbaaday qoladii dhallinyarada u badnayd ee meelaha ka carartay ee badaha ka booday ee doonyaha raacday ee wixii fidfidkoodu sii hadhay meesha tegayna dhafarada intay xiirteen bay suuqa galeen naaga cadcad oo qaaqaawan inan yaroo labaatan jira oo qaar badan yidhaahdeen caruur baa noo isku dhiibeeno naaga cadcad oo iska qaawaniyo waxbaa la helay magaalada dhinac laga galay dhafarada la xirtay intii lasii socdayna salaadihii iyo cibaadaadkii baa ka dhaxay kusii lumeen Liibiya iyo meelaha intaan la dhaafin iyo Talyaaniga iyo intaan dhexe iyada uu guban yahay oo waxbaanu dhaaminkii xaggaa joogay buu meesha gaadhay kadibna mostly iyana waa baaba-een mostly waayo waxa la geeyey dhul firida dad badan baa iyana ka lumay guryihii muslimiinta ee galbeedka joogay wax badan oo ka midi way dumeen waa laga yaabaa haddii laydin weydiiyo nin waliba oday reerkooda ahaa ama hablihii reeriin ahaa ee meesha tegey
odagii baa furaya, islaantii baa la furaya, waa wada maqasheen baan u malay nin badan oo ka midi. Guryahaasina mostly waa dumeen, kama waramaya asbaabta ay u dumeen. Faqriguna wuu ku badan yihi, faqrigu idinku waxaa laga yaabaa inay isleediin war lacag bay heleen. Biniaadamka baahidiisu maalinba meel bay taagantay. Bulshada ay la joogaan iyo waxa qofka laga rabo nolosha caadiga bulshada inuu ku noolaado levelkoodu wuu ka hooseeyaa. Faqriga saas ubaa lagu qiimeeyaa dee. Standardka meesha ka jira inaad adigu ka hooseyso dee faqiir baad. Matalan halkii aad joogtaan waa Uganda, soomaaha standard baa jira. Standardka qofka ka hooseeya waxay noolayna waa maxay? Waa faqiir. Halkoona standardka life-kii caadiga la yaqaano mostly way ka hooseeyaan, waa faqra. Waadaasoo kuwa lacagta soo diriyo war waa $100 uu ka ururiyo caruurta cashadoodii oo waxoogaa ka shaxaaday ama kan uu ka shaxaaday, lacag ma jirto. Waa un qof weynoo waxoogaagii la yidhi caruurta ama meelaha ku geeya ama halkan ku geeya intuu soo shaxaaday yararkii yidhi iska jooga aba gurigiina ayayaan u diraya, ayaa adeer baa baahan iyo kan baa baahan ku soo diray. Ee maa haddaad hanti haysta weliba waxaa intaa u sii dheer. Xirfad ma leh, xirfad farsamo ay ku shaqaystaan ma leh soomaaligu. Soomaalidu in general markaan uga hadalo wax xirfadoo qofka soomaaliga uu leeyahay laba shay ubaa jira: inuu wax iibiyo, iyo darawal, inuu gaari kaxeeyo. Waa labada xirfadood soomaalidu, xirfad kale miyay ku maqasheen? Labada xirfadood bay leeyihiin. Xirfadda wax iibinta halkiina kan dad badan iyo waxbaaba idinka socsocday oo soomaalidaaba baacmishtarka u badan baa arkay East Africa, xagga kama socoto. Waayo everything company weyn baa haysta qaanuuno aada adag oo aan kuu ogolaan inaad si fudud usoo gashaayo cashuur iyo kan iyo kanna waa dul saaran yihiin. Saa daraaddeed tijaarada soomaalidu ay meelaha ka fururtaa hoos bay u foorartaa. Yacni waxa weeye waa maqaaxi yaro Soomaali wax ka gada. Intan qaxuntiga iyaba qaxuntinimada ku yimi ayuu wax ka gadaya, laakiin dad kale wax kama gadayo. Waa dukaan yaroo dirc iyo gogorad iibinaya iyo intii yare soomaalidu haysatay oo inta ka gadaya. Marka ma aha baacmushtar ujeeda waddanka inuu wax ka iibsado. Saa ugeed xirfadii baacmushtar ee soomaalidu lahayd yurub kama socoto siiba, mana awoodi karo. Wax walbana kambani weyn baa haysto, beesada ka faa'iidaya, laakiin dee quantity iibinaya. Saa daraaddeed adigu haddaad soo gasho iskama kaa bixinayso, iskama kaa bixinayso wax adigu aad wax ka soo saarayso maaha. Xirfadda labaad ee soomaaligu leeyahay waa darawalnimo. Darawalnimadaasay qaarkood marka ay shaqadu bannaato, yacni markay waddanka shaqala'aani ka dhacdo, dee dadkan qaxootiga iyo waxba shaqooyinka ugu horreeya waayo hoos buu soo dhacdaa shaqadu. Marka ninka cad baa shaqada soo buuxinaya. Markay shaqadu yara furantay iyagu kuwa sare u yara kacayaan, markaasaa waxa kuu bannaanaanaya dhulxaadhkii iyo darawalkii iyo intaasaa bannaanaanaysa. Xataa dhulxaadhka certificate baa loo qaataa 6 bilood inaad ka baxdo. Taad ma fiqh iska qaadata xaadhi maysid. Ay ku odhanayaan dhabarkaa ku xanuuni doonaa dhowaadna weydiinaysaa benshan iyo waxa waa inaad certificate kaa seetaa. System wax loo xaadhaa jira. Xataa haddaad tiraadaa dhulka ma saxo, ma suurtagalaha. Waa inaad systemkii dhulka loo masaxayo soo barataa. Idan waxaan uga dan leeyahay ninka soomaaliga xirfad ma leh. Dadkan soomaaliyeeda siyaacaya qof xirfadna le ma jiro. Soomaaliga xirfadiisa ama waa zero ama waa injineer iyo tabiib iyo gradeka sare. Gradeka sarena de kuwoodii waddanka jooga haystaa inaad gashaa aad bay cidhiidhi u tahay, ama nastan suurtagal maaha. Weliba haddaad xaggan kala tagtay shahaadadaada muctaraf maaha. Marka marka horeba adiga waxaa lagugu reebayaa aqoonsiga waraaqahan aad seetiyo waxaan waxba kama jirayaan. Waa kii waddanka ku bartay iyaga la soo qaatay shahaadadoodii sitaa waa kaaka. Haddana weli albaabadu ay ka xidhan yihiin wasta u baahan iyo cid meel marisa iyo shaqadu inay xoog u furantiyo waxa waa. Ilaa injineerada oo dhan waxa laga yaabaa inayna taxi driverska ka mid yihiin. Waa injineer waxaan soo qaatay, laakiin markuu shaqo kale waayey
وتاكسي درايفر وبس درايفر ولوري درايفر وكا ساوغاد وحويان فقري كبحي ميسد سو ما لدي حقات شوك تامرك هو فقر فقر طبقة وقوه السيسة بلشدة إلا النولين ما لهم بيكيه انت صور دبا وحا الرعضة قرم كهالك انك لاتكه سومالي ده وقبيل كي اسقبسي رير بالمارك كرادي وحين هوستي كسيتا ساوغدو حلقة يابا وحك استوي سوية ما دان عسكو قبصدا يعني مساجد اسكو قبصدا يعني جاليات كاسكو قبصدا ان ليلة رير بالمارك مامولة يمشا كبحاندي رير بالمارك لا صوك عليه وحان ضدك كلام الله شرح كلام حتى هذي ضدك كلام سير هذا ورمن كان دعنا حادية وعشيقة ووحان مقرين الأرك ما يوحى سكو هيسا اللي هو استوى حد كهيسا تاني مرة ما لا مش هيسا مركب ضدك كلام واحد وشيكته حتى عادي مشرو مركب بروبلم كينا لنا أرك ما يو وضد ديني ما دو يسرع دعنا حادي بروبلم أشيكته مقر ما يوانا سكو دقنتي وكلا بيحميسان كاسوا صورة دا دبتا ايميشي كتيرتا بنا ادم كو انت بضان دبتا ايساقا هاي ستو اركا مرغاسو يسيري هذا دبي بواتاني هادا تكبح هذا ملا نولشو ببادار ايسكا نقول لهي ايداد كدولكا كتاقي قاربار دباتا امني كعرري قاربار دباتا نقالا كعرري لكن مرغا حقو تاقين ويحي اي مودة ينوحانا هين بيلا كل مين نولشو تي اي رايدين اي نمين نقولين ده واحد جاي بينا ترى ده وده ده نيجاتيف وما دخل يساب البصة تفكينا شيء هي بصة تفكي حلقة كتيرة كو وحوقا قدر والله ده صادرين أما ده يفر عن رورة هاي استوى فرت بدي فرنش كان نقول يعني أنت أي لير يرايا وحيل يرايا اللي سيسير يوك وكحد شيء وكصادري ويلي أما جورا نقول سيامشي اما اي هو يدي غورو ديسا اما باديكا كان اسلانتيو مغالده جاي اما حجكا جاي انت اسما قشان سوماها انت اسو سيدي لوو كاني الهي انو بيهي اني حارتي اني حلال تهينا انو انا ادوبين ان بدنو كميدي حراني حلال وحي نكونيسو انا ادوبين كاسيو اجرا قضيه دلباد باجرو gabadha Soomaaliyeed ee muslimad ee diinteeda ku mintiday shicaarka islaamiga ay muujisay xijaabka ay marada weynay jiideyso marka dad muslimiin oo meesha iska joogay oo hurday bay dib u kicisay xijaabku inuu dadka bad intii islaamka uu si haystay way ku faafiyeen intii luntay mooyaan intii xijaabka adkaysatay deewal lama aqoon gabadh muslimad oo xijaabaneed wadanka kama jirin taa ugu badan ba خمار يراي مدح كو حدي يشاري سروال سيدتي لكن قول هذا المرد وين سيدتا مركا يتمي مسألة دا حجاب كبرشادي كلاوي كو دي رقليس كوالغا يابا قبر مسلمة دو عادو حجابا داركتو اما قبر عربية دو مسلمة دو حجابا اما قبر يعني داتكي كلاو مرد وين كو سيو دي ردي وحجاب كاسينا هبلا صمالي دو يفافيه waxa kala Soomaalida lagu amaanaa quraanka ay qaybsan yihiin waxa laga yaabaa masajidda Yurub ku taala inta ugu badan le bisha Ramadaan Soomaali tukiyo oo kan dhaforrada xiiran le musuqa jooga inuu quraanka qaybsan yahay laga yaabaa ee Soomaaliya ka yimi waadu bisha iska soomaa inuu galaba xagga horo uu dadka tukiyo in quraankaasna aan bay ku noqdeen oo ninka Soomaaliga marka la arko waxa la moodayay in dhamaantood ay wada xufaad yihiin quraanka yaqaaniin unsurka kaliye Soomaalidu diin ahaan ay rumaysantahay in la qabtaan waa masaajid masaajidna waa dhiseen oo wadanadaasi dumarka Soomaaliyeed baa dahabkooda iska ururiyay dhalinyarada Soomaaliyeed baa boqol boqolka pound iyo boqolka dollar iyo kunka dollar bixiyay bulshada Soomaaliyeed daara badan oo masaajid ah inkastoo aan ka cabsi qabo inay sidii kuwii Turkida iyo Pakistaantu dhisay oo kale inay noqdaan masaajidda waxaa caan ku ah masaajid baad soo galaysaa uno
soomaaliya toddobaatanaadkii halkay joogtay konton oday unbaaba ku tukanaya, waa ardaydan caruurtoodii meeday magaalada ku jiraan. Dadka tukanaya waa maxay? Waa konton oday oo benshaniista. Soomaalidu masaajidda waa dhisaan, midhadhka qaarkoodna waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay iyo inay qalad tahay, laakiin dadka kale ku ammaanaanna way sameeyeen. Soomaalidu waa dad diiran oo meel kasta madaxa isugu tuura. Marka Soomaaliya qaxoontiyo shalay yimi oo Kongreska Mareykan fadhiyo leh Mareykan xukumaya Soomaalidan maqal. Soomaali qaxoontiyo shalay ta yimi oo Ingiriiska u fadhiya European Union-ka, inaan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo leen baarlamaanka Yurub baan u fadhiya. Ingiriiska waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya. Nin Soomaaliyeed oo ordayo leh baarlamaanka waddan Sweden ama kan ama kan baan ku jiraa. Ama inaan Soomaaliyeed oo leh meeyarka magaalo Heblayaan hay, Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyar ka yihiin hablo Soomaaliyeed. Gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabadhaaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira, ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex araray ee waxay walaaqayeen la walaaqaya ilaa xadka uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan nimankani waa niman actifo, ma nimankii shalay tayimi iyo kongareska fadhiistay ama shalay tayimi iyo European Union-ka fadhiistay ama kan fadhiistay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan sodudu percentkeenaga lumay iyo percentkeenu hayna ee waxqabadka mid adduunyo mid akhraba isku daro kee badan. Anu waxaan ku wadaa intasiil libdhaysa inay ka badan tahay inta joogta, intasiil libdhaysa inay ka badan tahay inta joogta. Waxaa laga yaabaa inaad aragteen laba saddex qof oo Yurub inta kasoo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelle Sweden buu ka yimi, hebelle Ingiriisku ka yimi, hebelle Ingiriis ka yimi. Dee waa 1001 kunkii qof baa qof haysaan. Miyaan wadanadan aanay joogin kunkii qofba qof haysta, miyaanu joogin kunkii qofba tobanaan haystaa jooga wadanada tan. Soomaaliya gudaheeday joogaan, iska Soomaaliya jooga haddii la eego dadka inta waxaysatay intaa waxaysan, kunkiiba way ka badan yihiin qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Laakiin dadka halkan jooga markaad aragto mid baasaboor Mareykanka la yimi halkan kambani yar ka furtay, ama mid Sweden ka yimi halkan kambani yar ka furtay, ama mid Norway ka yimi, war laba iyo afartan kun baa Norway jooga. Laba aragtana intii kale meeda afartankii kale xagga kuma qabtay? Koob iyo afartan kun baa la maqan iyo dheeraada xagga kuma qayin? Yani waxaa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin. Dadku markaa waxay ku eegaan hebelle baasaboor mustaqbal heblayo ka yimi, war waa 1 in 1000 kama badna. Adoo dad si cararta 1 in 1000 ka inaad noqonayso, mise 999 ka inaad ku biirayso, labada probability ka waad u badinaysa. Waxaan leenahay Yurub sida dadku u haystaan maaha. Faqra ka jira, waxlaan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, caruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay caruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga maqashaan inay qaadeen. Mareykanka kale wax laga yaabo musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaayisa qaadanay, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaayisad qaadatay, 18 kunna jeelashi iyo meel daramay ka dhacday iyo xabsiyad iyo madhulaan la garanay. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eeg yahay? mustaqbalku wallahu aclam siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna. Di wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le kaljarka isbedeliy waxba isbedeliy waxay leeyihiin maxba isma bedelin. Waxaynu sugaynaa unbay leeyihiin 3 generation dan dadka ka mid noqonayaan, kan yimi ku dhalay ku sii dhalay ku sii dhalay, unbaynu sugaynaa bay leeyihiin.
سدح جنريشن أو هلكن كورنا الشابي لين جنريشن كصدحات أن يوروبيان هم بيلينا محمد وبعد ما عد هذا لكن ثقافتي يا أفكي يا كلجر كي يوحي حقا كليمي والله ما يا يوروب مركا أنت قانو قاعد يا في صومالي يقولوا الدين تكمدي في صومالي يقول الدين تكمدي وأفافكم مسلمين واللغة الدين حمبارسن ويا دشا ما أنت يوروب شوكتاه الصوماليات انتو ضبطن هي الصوماليه وي كلا غايا حلقه يبان اي ددكو يدادان مرك وي سون نوقدا سون نوقن مايو قفان كو افكارنين او كو دقن غرانين او حبكا غرانين كاسو غورغيسي او هيستا اديغ هدو كو يمادا وا واغيني اسما فهميسا انت وا حدرف كو انو الدين يحي عيد وحو شيكتبه ولا لايه ويو بولكي با بغلبان ودان كرا ودادده الصوماليات وحي كو هادلان مخاي في صوماليا حتى أففك كله وحلقية بيني فهمانين أنا كوهدين حتى أففك كله كوأخرية ما وحقو برتاي إنا يفهمان بالغية بيني أنا هين محي فلونت سبيكر اسمها سدا أوجد جيلشان يا دينو شيء جية إنا كصومالية دين نورويج كوكرامة سودا كوكرامة دنمارك كوكرامة جيرمان كوكرامة كا في صومالي ما هيو هدو في الصومالي ويا يودين كبرنا يا بعدين خير يودين يا يودين برايا ما في عرب وبرتادو مالين سايو يودين تكو برنا يو بس يا في النرويج الدين وهو قرنت ما يا حكومة كدين كبرنا يا كاسي كوسي دلهم حو برايا كاسي والله يا بمركو جبابوي نيدا ده هو يدا يو تك تك تنسو قاعد لكن كياري مسو قاعدين يعني مسلمين تي انقبطي مثلا ودن كان ليداه دو استراليا حقيقة دنبيه مسلمين بدون افغانستان على قاضي اوربي ودين انجليز كو ترنة دم هيسرين ترنة دم ركو ديسانة يي قيلة سالة وتي قيلة انتراد بدن لهم كاكين تلقسي داي استراليا وانيمن كي ودي دات كي كم من نغدين وهذا كي انقف family name كيسة صدحاد family name كيسة دمبة ومقع مسلمية هاي لكن سيقوان مسلمة هاي ليه وحب دوتورا صومالي دي ساوث افريكا اللي جاي حقا يكو دمبة ايين صومالي دان كينيا ميلا محلقا يابيني كسي دوايين ولي ودن كيو اي ولا دان ايس افريكين اي ودن كسيون حدير ولا لا هاي صومالي دي ساوث افريكا اللي جاي شام بقولو نين بانجريس كو جاي وحبالغا ما هايو هل نين الله شيقا هل نينا لا شيء واحد واحد نقطة بركي دمار الصومالي دك صارود أنتي كالي واحد على أنتونا مالك وده ما يلا ما هيو شو هالشيء سويدين تلي واحد ويا مركا دك ما أنت شو جاي ماشي تجي مستقبل قاد الصدور نقنية ده والله بمت إن لقى حق بطال ميله ودك سعد وما أراني أنا نودي توان كبح يا ما وان قالوا بيا ما إسلامنا بس سكت جاي لكن ومل ميا جيل بجيل كقدم بيو كسي دين يريه الا السيستم كو اخبار شيء وقليه نلش ولا كل ما يدد كل دقميو وحنو دم بيس بدلي افنا ما غرانيو افنا ما غرانيو دين سيدا ودعدو يسي كلو معجزه اينو دعدو تاني رغيدي لما هيا بولي ما نرغدي sida kale mucjisadi waa maxay weyna nu jiilu saxaabo kala noqono dadad dadka bedelayo intay meesha tageen cadaankan iyo waxa kan islaaminayo islaamka faafinaya oo juyushin min duacatina yihiin oo iyagu wax taasiirinayo wadamo bedelaya de hore way taariikhda uga dhacday dad muslimiin hore uu sameeyeen laakiin dadkan ahem diineed ba masjideen markay meesha tageen mise hun guri doon bay haayeen ma yihiin baad u maraynaysaa dad بلشدة سيبدلي كرا ما يهنا الجند المجهول للإسلام ضدتك إسلامنا يا فعلا وحقا يرير وقال هذا هانتري وصويس إسلامان لكن انت ينقى بحضايا انت إسلامتك أبدا انت تكتاب أبدا انت يقوق ينقى قادان يا انت ينقى سوق بانه لبدك أبدا ولي واحد مدين وبدن يهي انت حقه دو صوص عنيسة مهاجرين تي هورا مسلمين تي ودنا ذات تجي نوع ما وامل من إنك استاد هدا موده
fufkan dambe islaamiga inuu dib u soo yara gaaray oo waxoogaa dadka hore waxay u badnaayeen dad shaqaale ah caamiliin oo aan aqoon lahayn, laakiin wadanada qaarkood waxaa tegay dad muslim oo aqoonyahana, matala maraykanka oo kale waa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo jaamacadaha professorka ama waxa ka aqoonyahan inay tageen, halkii kuwii hore ay ahaayeen dad iska umiyiin oo aan aqoon lahayn. Waa jira isbeddel cusub oo dunida ka jira, hadduu yahay isbeddelka technology-ga ah oo xidhiirkan technology-ga ee internet iyo telefoon iyo dayuurad iyo waxaan dhaqsaa badan leh, waagii hore ma jirin. ninka xagaa ka yimaadaa muslim marka buu soo raaci jiray, 3 bilood buu jidka ku soo jiri jiray, bil afraaduu waddanka soo gaadhi jiray, haddiiba uu yimaado dii kalena ma soo noqon jirin. Laakiin iminka itisaalku waa badan yahay, TV-yadan international-ka waa tiro badan yihiin, afafka dunida lagaga hadlayo baahaya waa tiro badan yihiin. Waxaasi wax ma bedeli karaan ama raadayn ma yeelan karaan? Xidhiirkan tirada badan leh la sameynaya raad ma yeelan karaa? Oo mana dhahnaa hijradii hore hijraadkani waxay kaga gadisnaanayaan waxyaabaha yaryara noocaasi jira. ilaahay lagama qusto subxaanahu wa tacaala. Dad badan oo dadaalaya waa ku dhex jiraan, waa la isleeyahay wax bedela, laakiin ilaa hadda trendku xaggu u socdaa ilama qurux badna. Dadkiina dhulkan joogana iyo muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan, waayo waad iswaayi. Meel aad ugu sarraysaad joogtaa iyo bulsho aad ugu hooseysaa baad u tegi. Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqira ama lama maago, miyay kaa caqli yaryihiin, miyay kaa gedisan yihiin? Waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto, soo maaha. waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto, bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto. Idan mahma adigu adina reer hebel isu haysato, saan isu taagayso bulshada agteeda waxaad tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan. Xataa muslimka haddii la kaatori gareeyo, dee muslimka madowe muslimka carbeed uu kasii dambeeyaa, soo maaha? dee maqaayistooda markaan ku eegno. marka adigu muslim baad tahay, madow baad tahay, qaxoontaad tahay, faqiir baad tahay, afartaas mid qudhaa lagugu nici karaa, adigu afartii baad kulansatay. hadday jiraan wax manbuud ka ah yurub dhexdeeda, waa 4 shay, afartaba adigu waad kulansatay. marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto. in general waxaan leeyahay meeshaasi meel qurux badan oo dadku ay tagaan maaha. hadda kama warramin nusuustii qur-aan iyo xadiid iyo mabanaanta iyo mabanaana toona idinka kama warramin. baabkaasina waxaa laga yaabaa in badan culammada ka maqasheen, taa kama warramin. ee waxaan ka warramayaaba aragtidiinana xoolodoonka iyo tacabirka waa waxoogaa baan soo xoogsanaya, adaan ka warramayaa inay tahay meel waxoogaa laga soo xoogsan kara iyo inaanay ahayn. percentka wa helay markaa waa percentka aadka u yar, weliba percentkaasina waxoogaa yara uu haluu la soo carro meelahan baa ilaahay ugu faafiyey. markuu hore u halka yimanayay wax may ahayn, 30 koo kun 40 koo kun buu la ordayay markuu halkan yimi, laakiin meelahan intuu ku wadwaday baa laga yaabaa inay waxoogaa u dhasho wax ka noqotay, laakiin xaggaa waxba ku noqon mayso, xaggaa waxba ku noqon mayso. marka waa mid uuna 40kii uu 10 sannadood ururinayay guri geliyey, iyo mid 40kii uu ururinayay isiri warbal east africa iyo meelaha la warwareegiyo dubay iyo meelaha la tago wax ku rogrog, laakiin kana 10 sannadood buu intaas soo ururinayay oo laga yaabaa inuu double shift shaqaynayay. inta ugu badan leh midharka waxoogaaga lasoo cararay waa nimaan nasanin, habeen iyo maalinba lagu xamaalayay 8 saacadood xaggara intuu galo, 2 saacadood seexdo, 8 kaloo meel kale galo, 2 saacadood seexdo, 8 waa mid saa loogu xamaalay. waxaan xasuustaa ragga qaar yidhi 24 saacadood oo shaqaabaan u galay.
waqtigu waa 24 baa la yidhi goormaad wax cunta kontaragyadu saxeexa 24 saacadooda maydis baan galaa halkaasaan soo fiiqaa 8 saacadood bay igu siiyeen laakiin waan sixijiyaa 5 baan ku dhameeyaa kaa kalaan galaa 8 bay igu siiyeen 5 labadii saddexaad uu ka soo xaday labada meelood ayuu kontaraak kale ku saxeexay dabeetana 15 saacadood oo 24 loogu qiimeeyuu galaa ama 20 saacadood oo 24 weska waali uun 3 sanadood markuu waalidaa ku jiray buu halkan yimaa uu yidhi waxoogaa baan la soo degay xaggee maxaa shaqo bannaan laga baxa mushtareyn karaa marka waxaan idin leeyahay war meeshan lacag faraha taaltaalo lasoo qaadaane ma jirto dhib aada u badanina waa ka jirtaa dhib aada u tiro badanina waa ka jirtaa bulsho kaa xoog badan oo kaa lacag badan oo sistemkeedu dhisan yahay na ma wada waajihi kartid adigoo aan mabaadi iyo diimo iyo waxaad faafinayso aad ku dhegantay aanay jirin weliba dee rag waaweyno ducaada garta iyo dumar iyo caruur iyo dad maata ah meel ay midho ka keenayaan ma aha waa meel soomaalidu joogtaa aanay qurux badnayn haddana ay caamba ku noqdeen meelaha qaarkood ijraamka maxaad u malaynaysaa hal magaalo soomaalida joogta hadday 6 iyadu iska dishay oo dhallinyaro soomaaliyeeda 6 inoo dhallinyaraa hal magaalo lagu aasay 6 inta ugu badanna iyaga isdilay cidna umay sheegin waa gang iskala noocay ku jiraan oo daroogiyo baliyo baska baa mushtareeya gangan baa xabad laga dilaa iyana waxba dowladdu ma ishtukoodna waxba kale iyana mid kale dilayaan kuwana mid bay ugu qalaf siinayaan kuwana mid kale ugu qalaf siinayaan waqti yar bay 6 soomaaliyeed xabaashi ku rideen waa hal magaalo oo wastran ka mid ah marka dee dadka inay u ducaysaan weliba astaamahaan arkaya waxaa ka mid ah midhadhkii dhibta dareemay ama wax fahmay ee culimmadii wax sheegi lahaana dib bay usoo yaaceen waxay rabaan intay caruurtooda ragga ka haystaan ay iskaga yimaadaan oo ay meelahan yimaadaan waraabaha iyaba loo kala imanaya maxay iyo xaamadaa loo kala imanaya waayo nin waliba yaa nafsi buu taagan yahay marka inuu wax badbaadiyada iyo wuxuu isiri waaradgaan intaan intaad u kaa raacin allahuma naxariistay annagaama nagu dadi gaaray ma maqash soomaalida waxay idhaahdaan mid baa walaalkii la dilay aan friid ahayn dabeetana way tirtirsiiyeen waxay yidhaahdeen war orodoo walaalka u soo aad marka qoraal la siiyo waxaa la yidhi doon wuxuu warwareegaba malaa kan kalena waa mid gaangistan ah ninkii baa meel layska helo waa la israsaaseeyey lafihiisi buu kala soo baxsada waxaa la yidhi war ninkii ma dishay war allahuma naxariistay annagaama nagu dari gaaray buu yidhi marka rag badani waxay yidhaahdeen war nagaabay nagu dari gaareen oo ka yimaadee intii wuxuun isbidaysaynaa dee dadkaa u duceeya wasala allahuma calaa muxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalam walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.